dawladda Itoobiya ayaa safiir buuxa u soo magacowday Somaliland iyadoo ay fashilmeen wadahadalladii Addis Ababa iyo Muqdisho ee Turkigu u galwadeenka ka ahaa. Rabitaanka dawladda Itoobiya oo ah marinbiyoodka badda cas ayna ka taliso Somaliland iyo doonista xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud oo ah inay siiso biyo badeedka Hindiya deked ku taalla ayaa gurgurtankoodu uu sii kala fogaanaya. Muxuu ahaa ujeedka wafdiga culus ee waddanka Turkigu uu u soo diray Itoobiya? Muxuuse Somaliland uga dhigan yahay safiirka buuxa ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku haysta Somaliland ayaa ku gorgortamaya, ayaa wadahadalkii uu garwadeenka ka ahaa waddanka Turkiga uu fashilmay. Sida ay la wareediyo diblomaasiyadeed, warbaahinta xuquuqaha lagu xaqiijiyeenna waxaa la isku mandhaafay Itoobiya oo doonisteedu ay tahay biyo badeedka badda cas, iyo Soomaaliya oo doonaysa badda Hindiya oo ay ka taliso inay deked ka siiso si ay dowladda Itoobiya uga maaranto damaca iyo danaha ay ka leedahay Somaliland, loona baajiyo aqoonsiga caalamiga ah ee haatan ay Itoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen. Dowladda Itoobiya oo ganafka ku dhufatay garnaqsiga Soomaaliya iyo beddelka ay dekedda kaga siinayso biyaha Hindiya ee ay ka taliso, wafdi ballaaran oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa kadib markii uu burburay wadahadalkii loo ballansanaa bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Wafdigan waddanka Turkiga ka yimi ayaa waxa ay ka codsadeen, sida ay la wareediyo goobjoog ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaal, Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya inay soo fariistaan madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada xaajoodaan garnaqsi kama dambaysa iyo sida loo jaxaynayo murankooda. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa arrintaasi ka gaws qabsaday inuu burburo wadahadalkani gorgortanka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex socdaana uu istaago. Somaliland waxay uga dhigan tahay tallaabo guul leh oo diblomaasiyadeed oo haatan ku soo korodhay rajadeeda ay ku qabto dowladda Itoobiya inay aqoonsato Abiy Axmed oo garowsan inuu waayayo dekedda marinbiyoodka badda cas ee kulaalaysa oo haatan caalamka casiiska ah, ayaana waxa uu ka cagajiidayaa inuu Soomaaliya wax wada hadal la sameeyo. Addis Ababa ayaa si cayaaraysa laba qorshe oo waaweyn, kan koowaadna waxa uu foolka ku hayaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo nabad ilaalinta midowga Afrika ka mid ah. Soomaaliya danaha ay ka leedahay dowladda Itoobiya inay ka fushato xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ayay salka ku hayaan wadahadallada madhaleyska ah ee ay Itoobiya ku caansiirinayso Soomaaliya. Qorsheheeda labaad ayaa ah fadhiisinka milatari ee bayaha badda cas ee kulaalaya iyo heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in la fuliyo. Waxaana ay Addis Ababa hubtaa inay waayeyso biyaha badda cas haddii ay Soomaaliya heshiis la gasho, amase wadahadallada tan ay ka dhashaan is-afgarad iyo isfahan Addis Ababa iyo Muqdisho dhexmara. Burburka wadahadallada Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya ayaa Soomaaliland u noqon karaya tallaabo guul leh oo dhiirigelinaya in heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Soomaaliland si dhaqso ah loo kala saxeexdo. Tallaabada kale ee uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed qaaday ayaa ka dhigan aqoonsi caalamiya oo ay dowladda Itoobiya siisay Soomaaliland, maadaama uu ku soo daray waddamo tiro badan oo uu magacaabayay safiiro. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo masabka iyo meeqaamka diblomaasiyadeed ee caalamka ee Soomaaliland kor qaada. Itoobiyana ay ku kasbanayso inay fariisinkan milatari oo ay kumanaan sannadood ku soo taamaysay hesho. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo cayaaraya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ayaa ilo wareediyadu waxay intaasi ku darayaan in dib loo dhigay waqtigii la kala saxeexan lahaa heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, halka ay warar kalena sheegayaan inuu haatan diyaar yahay oo la kala saxeexan doono bishan aynu ku guda jirno ee sideedaad. Dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee uu Turkigu garwadeenka ka ahaa ayaa muujinaya in Soomaaliya iyo Itoobiya ay si weyn u sii kala fogaanayaan, gurgurtankooduna uu yahay mid aan sii hana qaadayn oo dhinaca Hargeysa ay Addis Ababa u soo qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku muujinayso saaxiibtinimada iyo heshiiska ka dhexeeya Soomaaliland. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo